ورئيسي سانكاركا اقدار جيسو كوسي تي في جسومالي كيبل احمد عبدي موسى ابين مشرحه جدا مدحوينه كوخيغان حزبك عداله دريل كويد اي وحو سي ادق وغويدي مشرحه جدا مدحوينه حزبك كلميه مجاهد موسى بيحي عبدي انه خيلغان حقير سن يحي حقوق ديغانده بريغو اولين هليده جدا مدحوينه كوخيغان سومالي لان وحانو كشكي شكه دحمرتي رين ياب لو كدحداي كوميشن ماركي انو هاوشي دميسناي لسك كفتمي ايا موسى وحو ايغاي فيصل مسبيحي وحو يري موسى فيصل كويري فيصل سنه بور ما خلافته بمعنى هو يعني قبلدي بري بعد كما قعوداي مرشح كخيغين ان وحان لله ارنتاسي وحا اي موسى دنبي مره لكن وحو نو شيغي وحو امسي هي اي وحا مسكعدي اسكا غوخيا او اه probably the somalian uu yaqaan موسى هرجيسي بور ما انت u dhaxaysay uu yaqaan ma aqaan laakiin talafta the early warning system way waafarin oo موسى dirayo qaabka uu fikirayo iyo qaabka uu dhaqmi doono haddii uu guuleysto taas marka digniin bay idin tahay ee codkiinaan u baahanahay waa fursad waa xisbi aad leedihiin u cid waa isbedelaysi u cidki hore maaha waa u cid la wada leeyahay een yaan idin ka hoos bixin tarada ka buuxsada een aad baan idin ku mahadnaqayaa soo dhaweyntii iyo hambalyooyinka aad soo dirteen shahaadadiisa aqoonsiga musharaxnimo oo komishanka saaka ka soo qaatay waxa uu uga mahadceliyay mas'uuliyiinta komishanka hab nidaamedka ay uga shaqeeyeen islaamul shaasi 30 September waxaan soo qaadanay taana lixdi murashax ee u tirtamay jigada madaxtooyada shahaadooyinkii murashaxnimo anagu buuxinay shuruudihii looga baahan murashax kasta een waa guul runtii weeyaan demanta murashaxiin rasmi aanu nahay oo official ah aad baan u faraxsanahay munaasabada wanaagsan bay ahayd runtii murashaxinta kala qodobada qaar aanan soconno isbaranay waxaa sidoo kale fariin u diray gudaha shacabiga Soomaaliland gaar ahaan shacabiga ku dhaqan deegaanada bariga Soomaaliland isagoon ugu baaqayn codka siyaan xisbiga cadaaladda ee dareelka u ciid gobolada ka soo jeedo waxaad ka mid tihiin Soomaaliland een xaq baad u leedihiin gobolada kale Soomaaliland waxay helayaan ama haystaan inaad heshaan laakiin ku iman mayso hadii aan laga qayb qaadan systemka iyo processka aan laga qayb qaadan oo la mushaarakeyn een waxaan idin ku baaqayaa maanta markii horeysay waxaad heshaan xisbi aad wax ku leedihiin maaha wasiir laga magacaabo Hargeysa ama Agaasime ee xukuumadda magacaawda laakiin waa xisbi idinku aad wax ku leedihiin ownershipkiisa lahaanshihiisa hoggaankiisa insha Allah ta'ala een hadii aan ku guuleysanana tii waxa weeyaan waxaad heshaan madaxtooyadii waxaad heshaan madaxweyne erwaaga deegaankaad ka soo jeedo ee gobolada Bari sool iyo sanaa garahan waa markii ugu horeysay muddo ku soo dhawr 20 sanadood musharax madaxweyne ku xigeen oo doorashada ka qayb galay ay yeeshaan een aragtihan taasi sidee kula muuqata adiga ruuhanti waa isbedel cusub oo ku yimid Soomaaliland weeyaan xaaladaba socota wada hadalladii nabadda ee gobolada bariga siiba khaatumo iyo Soomaaliland u socday jaw cusub baad moodaa inuu abuurmay bisayl baay siyaasadeed een bulshooyinkaasi waxa ay hadda u bislaadeen oo ay dareemeen oo fahmeen in ay Soomaaliland oo ay ka mid yihiin hadda waaqiciyanba in ay wax ku yeeshaan inay mushaarakeeyaan oo ka qayb qaataan siyaasadeeda hoda lahaanshaheeda awooddeeda oo Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV ga caalamiga Soomaali Cable magaalada Hargeysa.